sida laga wada dharagsan yahay waxaan hortaagannahay xarunta golaha shacabka baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya waxaana halkan u imid aniga iyo kolleegayga xildhibaanada in aan la igu wehelinayay inaan qaato shahaadadii murashaxnimo ee guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka haddii allaah uu dale ogolaado marka waxaan soo bandhigay taariikh nololeedkayga maadaama hadhow waqtiga la qabanayo uu iska yaraan doono xadidan yahay wax badan aan lagu sheegi karin marka inta kale hadaljeedintayda waxaan u dhiganayaa codsiga aan ujeedinayo mudanayaasha golaha shacabka maalinta hadaljeedinta guddoomiye ku-xigeenada haddii allaah uu dale ogolaado taasaan saaxiibaday jaalayaashay xildhibaanada sharafta leh uga jeedin doonaa wabillaahi towfiiq. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5-kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EFC Plus-kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha.